waxa garoonka caalamiga ee garaad ugu haleey magaalada Chelsea tiran lagu soo dhaweeyay qaar ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida kana tirsan dhalinyarada cadoonka shacabka dowladeed isla markaana qayb ka qaatay isbedelka deegaanka waxaana soo dhawintaas ka soo qayb galay masuuliyiin heer deegaan oo ka mid ah wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida wasiir ku xigeenka xafiiska biyaha qaar ka mid ah dhalinyarada cadoonka shacabka dowladeed soo dhaweeyay kadib waxa qolka nasashada ee garoonka caalamiga ee garaad ugu haleey magaalada Chelsea kula hadlay qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida kana tirsan dhalinyarada cadoonka shacabka dowladeed isla markaana in ku taamayay inay yimaadaan deegaankooda nabada shacabka deegaankuna ay yihiin mid xora ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida ee ka timiday waddanka Ingiriiska anigoo ah maxamed cabdisamed waxaan aad ugu faraxsanahay maanta soo dhaweynta halkan lagu soo dhaweeyay dhammaan dhalinyarta shacabka waxgaradka reer Jigjiga waxaan u nimid ahladeedii iyo qaraabadeedii iyo shacabka magaalada waan ugu talagalay runtii inaannu kala qayb qaadano farxadda damaashaadka ay dowladda cusub ay ka hana qaaday waddankeena taasoo ku timid isbeddelka iyo reformkan ka socda kililka iyo dowladda sare ee federaalkaba runtii aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay qurbajoogtii ka timid qaaradda Yurub iyo Ingiriiska runtii waxaanu ahayn dhalinyarada inay halkan nala socotaa iyo anaguba waxaanu matalaynaa dhalinyaradii bilowgii la bilowday ururkii dulmadiid ee aamintay inuu urur noqon doono dhaxalgal ah oo meel gaarsiin kara ummadda waa dhalinyaradii ugu horreysay ee ka dhiidhiday wixii hore ka socday rajiimkii hore ka waday meesha aad iyo aad baanu runtii ugala falgalay la bilownay hawsha ilaa Sweden markay ka soo bilaabeen runtii aad baan soo dhaweynaynaa isbeddelka guud ee ka hana qaaday isbeddelka Mercedes iyo Dr. Abiy isbeddelkaasoo aanu fulaynay kadibna hoos soo dhaadhacay oo kililkeena iyo kilada kaleba ka hirgalay madaxweyneheena Mustafa Maxamed Cumarna inuu si fiican isna halkeed uga shana qaaday qurbajoogta waxaan ugu baaqi lahaa inay yimaadaan runtii maaha keliya markaad ama investment ama dhul u baahantay inaad dhul ka timaado dadkaagu markay dhiban yihiin inaad dhibkooda wax la qaybsato xilligii ku habboonayd weeye imaka magacaygu waa Cabdinuur Aadan Cabdi walaalkay Maxamed baa hadalkii dhameeyey anigu in yar baan ku dari lahaa dareenkayga maanta lama soo koobi karo aad iyo aad baan u faraxsanahay maasha allah waddankii oo nabada oo maanta meel kasta aan mari karayno degmo kasta tuulo kasta aan tagi karayno aad baan ugu faraxsanahay doorkii hore anigu 3 sano ka hor baa igu dhameysay dhaqdhaqaaqaygu ma badnayn 3 shan joogay waxyaala badan oo aan ku faraxsanahay baan meesha ku arkay anigoo xanaaqsan baan ka baxay maantana alxamdulilah tulmigii meesha nagu hayay haddii dadkii oo dhan laga dulqaaday waa alxamdulilah waxaa yagun halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada kacdoonka shacabka ee dulmadiida oo si weyn u soo dhaweeyay qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida kana tirsan dhalinyarada kacdoonka shacabka ee dulmadiida sheegana inay isbeddel doonkii deegaanka qayb ka qaateen sidii shacabka deegaanka u heli lahaayeen xornimo waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan dhalinyaradan ka tirsan dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmadiida ayna aad ugu faraxsan yihiin inay maanta yimaadaan magaalada Jijiga caasimadda deegaanka Soomaalida qaybna ka qaataan isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka hana qaaday waxaan leeyahay saddexdan nin taariikh ka duwan bay leeyihiin taariikhaha waxay ahaayeen raggii aan qariyay indhaha u furay bay ahaayeen dulmadiid maantana waxaan leenahay ku soo dhawaada midhihii aad beerateen natiijadiisii waad haysaan aad iyo aad ugu soo dhawaada waan soo dhaweynayaa baan saxaafadda waanu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada fiican dowladdana waxaan leenahay waxaad u tihiin gogol baad u tihiin bulshadii soomaaliyeed ee dibadda ku cabsanaysay dibadda ku maqnayd aan hadli karin iyagoo dibadda jooga maanta intay dhaaftay in la hadlo ayaa qofka saa soo tijaabinaya oo lugihiisa ku imanaya waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada dhulkiina maanta anigoo kasoo horreeya ku hadlaya magaca dulmadiid UK waddanka Ingiriiska waxaan leeyahay ku soo dhawaada dhulkiinii hooyo adigoo xor ah shalay dadka baqan jirteen maanta xor baa tihiin dadkii oo gacmaha is haysto dowladdii oo dhisantay dhulkiina wuxuu idinkaga baahan inaad maal gashataan weli rag dhaqaale ah tihiin awood u leh dowladdan waxaan ka codsanaa ragga noocan oo kale inay siisa jaanis ay kaga faa'iidaystaan dhaqaalahooda ay ku maalgashtaan dowladda.
وإن سلام يا بحدا صحافة وزيرة يا مدح ذا كلكا إن بدأ بعد إن سلام أنا جوا تتكثي جوجي رير دول مديد أحساب بدن أنكو فردن هلك وحنسود ويننا ولا لدين أو كم إذا تتكي هالجماعة ياها دجال ما يبلعبينا صاحب دين أذبن وقو فرحسن نمانتا إني نجم مده هذان يمدان وحنو باقينا أنت كلا مكان إني يمدان ugu dambeyntii waxa hadalka uu kala dambeeyay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mubashir Tubad oo sheegay in maanta farxad u tahay inuu soo dhaweeyo qurbajow dhalatay deegaanka isla markaana in muddo ka maqnaa deegaankooda ayna ku soo beegmeen xilli dalka iyo deegaanka uu ka hanan qaaday bedel horumarineed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyno dhalinyaradii qurbajowta ahayd markii dadka kale aanay hadli kareen ku dhacay inay hadlaan markii dadka kale maaragtay ay dad badan oo raali ka aha ama ay cabsii aad u fara badan haysatay oo aan kareynin inay hadaladooda iyo waxa qulubtooda ku jiray iyo waxa qalbigooda ku jiray ay soo saaraan ragii ku dhiirtay inay soo saaraan ee abaabulay bulshada ee kiciyay ee u hadlay ba maanta waxa aad ugu farxay inay garoonka Gradwilwaal ay taagan yihiin wax kale oo ku soo dhaweynayna malaha dabaaldeg weyn uma sameeyayno laakiin ay dhulkoodii hooyay yimaadaan oo ay magaaladoodii iyo hawadii iyo ciidoodii ay yimaadaan oo ay si nabadgelyo ah ku dhex socdaan oo ay maareeyta xaafadahoodii joogan oo ay dadkoodii farxad la qaybsadaan ba anaga wax weyn noo ah maanta waxaan leenahay ku soo dhawaada wadankiini hooyo wadankaadu halganteen shacabkiini oo faraxsan oo reereen ku jira isla marhaantaan ay u curatay dawlad ka dhalatay rabitaanka shacabka inaad aragtaan oo aad ku soo dhawaataan ayaanu aad u jecelahay waxaan idin leenahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada dalkiini hooyo Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jijiga caasimadda deegaanka Soomaalida